يمهدو يقدو وحلالها حقوقة مننا ويلا شاس يريا وفيسبوك اللو أردهاية يا وقرانا تيري اللو أردهاية حقوق باب إننا حد قدب كي بريرها أها إيه سلطان مولود شيخ جامع كوكا عاي إيه كوعد دايستي إنو دبك دحشدو راورفا إسلامر كان أو هجاميو جوجشي فشلانتي ابن أبورك أهيد رونا إن كهذا لنا مولد شيخ جامع مولد شيخ جامع جوجشام با هدا مقدسة تهين إن كبوه رئي إن أو كشا قينا يو بربر كرير ورفا كان وجد كيسوها حوجنت من مدى يود جرك بالوين تهرير ورفا يا لجو قبتي مجال ذا مقدسة وعنا كسو قيب قلي قيبها كالدوان إيباشا سيداو دياشا وحقارتكا علومة دا سياسيين تايادا لينيار دا وعا سيداو كالقوبجو كاها نبضون كاقود إيباشا ورفا انتا وسوع دي كولان كا ايا لسكوسو قادي مهمد دا ايلاي دا هاي انو دي جير لوغا شاقي من نمدا بيشا يادو دمان عددكا بلوين ترير ورفا اي كومي دي سنايين انا يكاقو انتا هاي ان مهمد دو كواد لغا ديغو هو دي جير كودا وغورين مدشان وهي تيس دحاد او اي سوغي مادان رير ورفا اي اي نبادو نادا يو حقارت كي كهال لي وحا اي شاگان ان لغا شاقيي كلا قيب سنانتو دا اسلام مركان مهيم اي تهي ان هاد دي لغا شاقين اي سياسة دا اي سانهين ان لغو دمية داقان كا يادو او اي ده اي دوشا كاقا تورين سوليين كلي او رير ورفا اه ريماها ان ماان تا اسكوغون نميد او ان واحا او يوودا چيركا اي حوچين تا رير ورفا aan meeshan ka jeedinayna war murtiyeedkeeda ku aadan waxaan ka jawaabaynaa hadii alle yiraahdo teendhadii cadaalada lagu dhisay oo maantii dhawayd looga dhawaaqay hadana een go'saarkeeda afriik meesha la yiraahdo nimankii odayaasha ahaa oo reer warfa ka tagay nimanka odayaasha waxaan leenahay wixii aad wax ku ahaydeen oo reer warfa waa kuwan halkan fadhiya wixii aad wadeena waxay u dhaw yihiin kartoonka aad qorteen magaca ku yaalay u dhaw yihiin walaalahaas waxaan leeyahay walaalihiin u jeeda oo ku soo dhawaada lana fariista mid kale oo u jeedinayo baaqa annagu waxaan lahayn dhaqan nabadoon iyo nabadoon ku xigeen way joogan hadda ka hor wax dhaliil ah oo la keenay oo gogoshooda lagu furay ma aanan maqal mana joogi ayako nuucaas ah oo sidii cidda u dhax jooga in hadii alaba ku roon yahay la yiraahdo mid kale aan koofidooda dushooda ku dhisayna waa macquul waa noqowayda waa laalmay waana joojinay waana diidna mana dhici karto waana gogol ثقة أو كفران رايحة شي سلابان كفران هبر جديد كفران هوية هدي أن لا تاجم بيا مريم كاس وحال وكلا في عيها وحيل وهشي وهشي سكر وها وحيلها يوم هدي سمانتها إن أي إنكراد إيو مجرنا يسافر صفات بين أبو روح السمية إن عندما تمانت مر هدي جدار كي يفرديان نودون محمد حسن إسمان إيو نودون علي يوسف عبد الله جيري oo in badan bulshadan iyo bulsho badan oo reer warfay ah ama reer Haaji Saleeban oo gobolka Baraandir iyo koonfurta Soomaaliya ku nool ama gobolada dhex ku nool laga dhaadhicinayay inay ayaga ay ku qanceen in reer warfa loo sameeyo been abuurkaas inay maanta cadayn ugu filantaan u maleynaya cid kasta oo ku taamaysay inay reer warfa kala dhantaalaan walaalayaalow dhaqamada muslimku leeyahay kuwa ugu wanaagsan ayaa lahayn haday tahay dhaqanka diinta islaamka iyo haday tahay dhaqanka hoggaanka waxa la yeelaa nimankiina waxa la yiri biyadaatay dabada la cinshaa waad aragteen nabadoon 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 walaalnahay way joogaan waa nool yihiin horan u sheegnayo salaamaanu war nabadoon iyo walaalnahay mana dhiman xilkiina ma dhiibin annaguna inta tashanay wax kuma bedelin warkaasi war lala degdegay waaye wax badan aan ku niri ummadda soomaaliyeed hadda waxaad markhaati ka tihiin inuu yahay dhaarkayga taagan yihiin
نبدون كحجينك رير ورفا علي يوسف عبدي علي دقي يري ايا سو هذا القاضي داد قرب جوجها او كشقين يصفو ان شرعي اهين ان يكون لسان نبدون رير ورفا اسلام مركان وحا او قد دقي دالين يرادا اون ما في حمر كتغي او كسو خار كوا دوالله لوغا يري كسو خار نين ولبا اولا هور ويري نين ولبا غورغي سهي ما دو يدد وحلها حقوقه مننا ويلا شاس يا ريا او فيسبوك لا اردهيا يا او قرانا تشري لا اردهيا حكو باب اننا عبد الكور اكو دمتن عبد الكور ما قد ان كو وحي سمي كان يجي يا كو حليدن مالين ولبا انا اسك دبا استاغنو او وحا تشري يا وح تشري با اسكو اسكو شيغو وح ولا اكثر ماهم ودان بين كلانكا وحا لا سو ساراي ور مرتيد اي كوميديسن هين رير ورفا kaas oo ka koobna dhor nuqdo beesha raawarfa waxay si mil gale ugu mahadcelinaysaa hoggaamiyasha dhaqanka ee beesha reer Haaji Suleeman ee ka dhowrsaday ka qayb noqoshada qaska iyo foodada raawarfa laga dhaxabuuray sidoo kale waxay beesha u mahadcelinaysaa dhaqanka habargidir hiraab hawiye iyo kan Soomaaliyeed shan beesha raawarfa waxay cadeynaysaa cid walba oo ka dhowrsatay ka qayb noqoshada fidnada raawarfa laga dhaxdhig la dhaxdhigay in ay gartooda garsho dantooduna ay tahay maslaxad iyo wadajir bulsho lix ugu dambeyn beesha waxay ugu baaqaysaa qaybaha kala duwan ee bulshooyinka raawarfa meel walba oo ay joogan inay adkaystaan midnimadooda iyo wadajirkooda wabillahi tawfiiq nabadoonka guud ee raawarfa nabadoon maxamed xasan usmaan ayaa kulanka soo xiray isla markaana waxa uu sheegay inay muhiim tahay in reer warfa ay noqdaan kuwa isku duuban isaga oo digniin u diray dadka ka shaqeynaya kala geynta reer warfa mahad celin kadib waxaan rabnaa marka qodobadii waxay noogu dhamaysanayeen war saxaafadeed ayay noogu dhayeen waxaan rabnaa inaan ka hadalno mawlid sheekh jaamac mawlid sheekh jaamac gobashan ba hadda muqdisho tihiin in kugu horeeyay in uu ka shaqeynayo burburka reer warfa laakiin 2023 bishii saddexaad ayaa ragteen dhanaan u tageen wuxuuna ka aqbalay nabadoonaan dhisanaynaa adaan noo sii nabadoona intii ka horeeyda ayuu ka aqbalay dawladda galmudugna uu la tagay ma ogidin adinku intaas maadaama aadna galmudug joogay laakiin saacadaas oo bilaabay maanta ma soo bilaabay intii ka dambaysa waa kororsanayo sixir barar ku rabay inuu si fiican ugu sii kordhee wax aan ahayn inuu isku diro reer warfa marna kama uusan shaqayn waxaan warka rabnaa annaka reer Haaji Suleeman meel walba ugu joogaan salaabaynaa in allaale intii arrintaa ka saantiratay oo ka xishootay laakiin waxaan u sheegaynaa mawliid sheekh jaamac saleebaana u jeeda habargidir u jeeda hiraaba u jeeda hawiya u jeeda soomaalida u jeeda war hadduu qaadi karo nin inta masalax u soo istaagay reer Haaji Suleeman yiri hanti baa la ii ballan qaaday waana qaadanayaa nin yiri hadduu u qaadmo waxaan leenahay ka soo jawaaba hadduuse u qaadmayna qof u qalantaha naloo keeno cabdi naasir socdaal raadiyaha iyo telefishinka shabeelle magaalada Muqdisho.